sayobi xarunta haamaha kaydka shidaalka berbera waa xarun dowladeed oo qarankan muhiimad gaara ugu fadhida Soomaaliland oo keliya xaruntani haamaha kaydka shidaalka berbera ma intifaacsadaan balse waxa ka faa'iideysta iyaguna wadamo badan oo Soomaaliland jaarla ah Soomaaliland nasiibkeedu aad buu wanaagsan yahay markuu ilaahay ku positionka ilaahay ku abuuray iyo position cajaayib oo strategy maraakiibta adduunku dhul kala shooga u kala goosha ee kanaalka maraya iyo kuwa ka imanaya socda eeshiya iyo kuwa ameerikaba kanaalka la mara suwis kanaalka istraatijiguna waa berbera halkaase wado marangeti markaa halkaa waxaa kaaga muuqantaa in dowladaha waaweyn ay danaynayaan Soomaaliya because of berbera iyo ku danaynaya markaa ingiriiska oo dumarka maxmiidan haystay iyo shan haamood ka bilaabay oo 54 kilogram shan ta haamood iyo shidaalka Soomaaliland oo dhan lagu shubi jiray dabeetana loo kala qaybi jiray dabeetana maxaa yimid ruushkii asna ogaaday ilaa meel strategy asna uu yimid oo 4 haamood ka dhisay ya dabeetana sidaasay ku socotay maama hadda waa dowladdii ugu horreysay ingiriiska waa dowlad xoogan waxa ku xiga ruushku ayayna xoogan dimaraygiiba halkaas soo qaaday asna wuxuu dhisay 3 haamood oo waaweyn dabeetana 3 haamood ayayna wuu dhisan yahay oo hagsay haddana ayaa haray faransiiskiina total buu ku soo gabado asna uu yimido oo yar dayactiray haamuhu uu yar dayactiray markaas saasay haamuhu ay ku dhisnay xarunta shidaalka berbera waxaa soo maray maamulo kala duwan iyaga oo maamulka ugu dambeeyayna ahaa shirkadaha shidaalka keena oo qaarkood maamulkooda ay gacanta ku hayeen balse isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi danaynaya ahamiyadda ay qaranka Soomaaliland ugu fadhiyaan xarunta haamaha kaydka shidaalka ee Soomaaliland waxa uu gacanta dawladda mar labaad ku soo celiyay sida oo kale waxa uu digreeyay madaxweyne ugu soo magacaabay maareeyaha guud ee xaruntaasi haddaba maxaa u qabsoomay maamulkaasi uu madaxweynaha Soomaaliland u soo magacaabay xaruntani haamaha kaydka shidaalka ee berbera isagoo oo maareeyahaasi uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland danaynaya ahamiyadda xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ay qaranka u leeyihiin waxa uu markii ugu horreysay taariikhda xaruntani si iskood ah uga dhisayaa laba haamo shidaal oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu dhagax dhigay iyada oo laga dhisaayo dhaqaalaha ka soo baxa xaruntaasi oo aanay cidina ka taageerin dhismaha labadani haamood iyagoo haamahaasi weliba qaadaya 20 mitir kuyuubik oo ah shidaal halka awal hore xaruntani ay u haysteen haamaha ka dhisani ay qaadi jireen 34 mitir kuyuubik oo shidaal ah waxaana la odhan karaa waxa la soo kordhiyey 100% konton qiyaastii ay xaruntaasi hore u haysteen haddaan waxaan nidaamsano waxay la tahay in wax badan iskaro waxaan tahay aqliga qof walba berberiyo hadda haamaha waxay waxaan loo dhawaan karin gaal iyo amalkeed inaan u dhisikaro iyo lacagteed hayno iyo dhawaan karo aqliyan bay aan ugu qararin meelan moodin in wax loo dhawaan karo laakiin injineerada aqoontooda oo in badan waxa uu dadka aqoonta halkan inay ku dulman yihiin way aqoonti hayaan waxay arkayaan laakiin wax u hirgeliyaabay ilaahay waa la fahmay marar badan aniga markii hore soo fikrada la yeeray ee la warsabay kareena waxa ka warray waxa dhaqaalaha dhaqaalaha waa buruf kareen in ay haamo isbixinayaan waliba laba taageero ay haama dowladdu dhaxal taageeri mayso cidna la warbaahay lacagna siiya iyaga isbixiyay talabaad uu rakay waxay oo meel dhiskareen waa aqoonta meel loo arkay iyana waxa uu waaba diyaar inta birta sarun baa loo doonayaa nimar ajir iyo aan aqoonay yaroon hayna waa wax lagu madiyaa meelo badan badan meel soo dhisan kara dhinac walba wax walo adag ba wax laga yaba inaan aqoonteed hayno
iyo waliba dhaqaalaha inay heli karo marka waxa uu aanu imka baraynaa inaynu waxaanu isu geyno aqligeena adduunkeena iyo xoogeena waxaanu maayna marka horumar badan gaarayno aad iyo aad baan hambalaynayaa mar labaad maamulka ama hubtada gaabanta ku qabtay sidoo kale xaruntani waxaa lagu soo kordhiyey muddadaasi sannadka ah ee xukuumadda Soomaaliland maamulaysay gaadiid kala duwan oo isugu jira demdemis kuwa shaqaalaha qaada iyo kuwa maamul iyagoo dhammaantoodna laga dhigay GT amaba gawaadhi dowladeed waxaa aad loo adkeeyey si ku jira tiga xerada iyadoo xeradani la danaynayo ahmiyadda ay u leedahay maadaama ay tahay mid xasaasiya waxaana lagu xulay CCTV camera oo aanay hore u lahaan jirin xaruntani oo lagula socon doono dhaqdhaqaaqa xaruntaasi gaadiidka intii aanu joognay waxaanu maaragtay soo iibsanay laba baabuur oo runtii aad u fiican oo VX-a waxaa kale oo aan soo iibsanay baabuur weyn oo demdemiska ah iyo booyad siisa biyaha haddii alla inaguma keenay matal ayde wax dhacaanba waxaan maanta ku kalsoonahay runtii in wax laga qaban karo waxaa kale oonu samaynay qaybo ka mida maaragtay haamaha kaydka shidaalka ayaan markii hore lahayn habkan biyaha lagu damiyo maaragtay markii shil uu dhaco maaragtay xagga markii ilaahay naguma keenay u yimaado mataqaan dab oo kale ha baa jira maaragtay xidhiidhsan oo marka ay tahay inay biyihii haantii wax ka kaceen ay gaadhaan marka qayb ka mid aan markii ola taalahayn marka waxaynu u kaliftay inaan soo iibino qasabo badan iyo xusulo badan iyo moogtay kaagag iyo wax la ysku xidho marka runtaa qalabka iyo qalabkaas aada u badnaa wuxuu noo suurtageliyey hadda inay maaragtay wada yeeshaan haamuhu taangi kastaaba uu leeyahay sixirada ammaankeeda iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa wixii ka socda iyadana loola socdo CCTV camera ayaanu iyadana keenna oonu ku xidhno xerada ku xidhan ood arkaysaa wixii meesha maraya waxaa kaloo iyadana aanu casriyaynay habkii xisaabaadka iyo shaqada maaragtay xerada waanu ka dhignay computerized oo halkii ay maamulka ahayd aanu ka dhignay maaragtay hab computerka lagala socon karo shaqaaluhu waa laf dhabarta shaqada ee xaruntani waxaana markii ugu horreysay shaqaalaha guud ee xarunta haamaha kaydka shidaalka ee berbera maamulku uu geliyey caymis ka takaaful isaga oo ballan qaadaya caafimaadkoodu inaa aanu noqonin mid meel dhexe ku dhaca sidoo kale waxaa tababar la siiyey shaqaalaha guud ee xaruntaasi haamaha kaydka shidaalka berbera iyagoo dhammaantoodba qaybaha ay ka kooban yihiin tababaradaasi la siiyey waxaa laba ka mida weliba shaqaalahaasi xarunta haamaha kaydka shidaalka berbera loo diray waxbarasho dibadeed shaqaalahadii jir waa muhiim oo waxaa la ihaahdaa mishiinka nool baa la ihaha shaqada marka aan shaqaalaha muddadii aan halkan joogay in badan oo ka mid a mushaarka waanu u kordhinay hadda maalin dhaweyto oo halkan maaragtay aanu iskugu nimid waxaanu siinaa sanadka hal bilo abaalmarina marka waa iska dhiirigelin weeyaan marka taasaanu maalin dhaweyto halkan ku qabannay xaflad yaroo aanu wax ku siinaynay markaa shaqaalaha markaad eegto way farabadayn horta runtii markaad eegto haddana sida ay tahay kama gacan liin oo dhaqaale joogto ah ayaanu ku haynaa intii hadda aan joogay waxaan soo iibinay dareyska shaqaalaha oo ay ka mid yihiin koofiyadaha iyo kabaha iyo dareyskan la xidho oo muhiim u ah xagga shaqada iyo nabadgelyada shaqaalaha waxaa kaloonu samaynay ID-ga amba waxaan loo yaqaana maaragtay taysarada amba aqoonsiga shaqaalaha oo ay tahay nin walba inuu xidho si aan xerada ayna u soo gelin dadaan shaqaalahayn amba aan fasaxaysan waxaa kaloonu samaynay mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo markaa shaqaaluhu shaqada soo geliyan farta ay saaraan si loo ogaado kii habsaamay iyo kii waqtigii la doonayay iyo shaqada yimid waxa xasuusin mudan shaqaalahana waxay shaqeeyaan waqtiga ugu dheer baan umaynaa Soomaalilan lixdii barkaanu soo galnaa 12-kaanu ka rawaxnaa haddana saddexdii barkaanu soo galnaa ilaa lixdaanu joognaa waa waqti runtii aada u dheer markaa mashiinkaasi aduu wuxuu sheegayaa sida shaqada loo yimaada buu sheegayaa waxaa kaloonu inta badan samaynaa tababaro aqoonta shaqaalaha kor loogu qaadayo oo inta badan xerada lagu qabto waxaa iyadana xusid mudan laba qof oo ka mid a shaqaalihii maaragtay haamaha aanu u dirnay aqoon dibadeed
amba waxaan leeyahay scholarshipka sidoo kale waxa dayactir guud lagu sameeyay haamihii hore ee ka dhisnaa goobtaasi muddadaasi sanadka ah sidoo oo kale waxaa maamulka xarunta haamaha kaydka shidaalka ee berbera waxa ay bixiyeen lacaga dayna ah oo ay ku wareejiyeen shirkadihii hore u maamul jiray ee madaxweynaha somaliland ka soo celiyey xagga laabka haddii aan wax idinka sheego mishiin aan markii hore oo lilo lagu baaro salfarta oo maaragtay naaftada waxay leedahay maada la ilaa salfar markaa mishiinkaasi markii hore ma oolin laakiin waanu soo iibinay qalabo kaloo fara badan oo qaar la ydhaha hydrometris iyo qalabo kaloo maaragtay qalabka meesha yaalla had iyo jeer wuxuu u baahan yahy waxaa la ydhaha calibration markaa waxaan had iyo jeer keennaa maaragtay wixii isbeerbaada ee ay u baahan yihiin ay dowladda somaliland la wareegtay maamulka iyo gacan ku haynta laabka shaybaarka shidaalka laabkani waxa uu guud ahaan khuseeyaa baarista tayada shidaalka taasoo ay ku jiraan naafatada batroolka iyo shidaalka diyaaradaha muhiimadda ugu weyn ee laabkani waa in somaliland hesho shidaal tayo leh kaasi oo leh halbeegga caalamiga ah ee shidaalka waxaanu ku faraxsannahay in laabkan la siiyey shahaado heer caalamiya oo ay siiyeen urur bixiya shahaadooyinka heerka caalamiga ah ee loo yaqaano ISO taasi oo aan ku mutaysannay inaanu buuxinay heerka laga rabo baadhista shidaalka sidoo kale waxaanu dabaqnay shuruudaha looga baahan yahay iyo qalabka la isticmaalo kuwaasi oo ah kuwa caalamiya waxaanu haysannaa qalab aad u heer sarreeya oo laga soo iibiyey yurub iyo shaqaale tababaran oo haysta xirfad aad u sarraysa kallaab ahaan waxaanu leenahay qorshe sannadeed aanu ku hubinno tayada qalabka cabirka si aanu u hubinno in ay dabaqayaan heerka looga baahan yahay ee caalamiga waxaanu ku niyadsannahay in laabkani ka jiro somalilan oo aanu ka gaadhnay guulo fara badan guushayada ugu weyn ee aanu gaadhnay intii dowladda somalilan gacanta ku haysay laabkani ayaa ah inaan awooddayada kor u qaadno heerka baadhiseed ee laabka si ka wanaagsan sidii hore islamarkaasina waxaanu keennay mishiinno aad ugu muhiima tijaabada taasi oo ugu dambaysay mishiinka lagu baadho salfarta salfartu waxay dhib weyn ku haysaa deegaanka waxayna sababtaa xiiq sidaa darteed waa in la hubiyaa xaddiga salfar ee ku jira shidaalka sidoo kale waxay kharash iyo khasaare ku tahay dhiska oo ay sababto in ay dhexal ku samayso dhammaan waxaanu haysannaa mishiinada lagu baadhayo shidaalka si looga baaro xabagta waana noo sharafka somalil ahaan iyo ka maamul haamo ahaan inaanu haysanno mishiinno buuxiyey heerka standarka caalamiga waxaanu qabannaa waa shaqaa service weeye serviceyagaasoo inta badan laba qayboodha mid waa storage inaanu kaydino shidaalkii midna waa distribution inaanu qaybino ama baahino shidaalkii waxaanu qabannaa waa hay-ad service qabata ayaanu nahay waxaa iminka aanu ku tala jirnay oo madaxweynuhuna noo dhagax dhigay laba haamood oo waaweyn oo markii ugu horreysay ay tahay haamo kabaasitigaa leh ama muggaa leh oo dalka laga dhiso haantiiba waxay qaataa 10,000 oo mitir cubic midna waxaanu ugu talagalnay batroolka midna waxaanu ugu talagalnay naaftada waanu iskaga filannay xagga dabdamiska waxaanu leenahay taangi qaada 1,000 mitir cubic oo biyaha aanu ugu talagalay dabdamiska laba barkadood oo iyaguna isku qaada 800 mitir cubic waxaanu leenahay laba mishiin oo midkiiba bresharkiisu yahay 12 bar waxaanu leenahay 350 hydrant baanu leenahay oo waxyagoo dhan waa fixic waxaanu leenahay gaari dabdamis
iyo booyadii kaalinaysay gaariga dabdamiska marka xagga security-ga iyo dabdamiska waanu iskaga filanay self sufficient waxaanu leenahay storage room ayay xumbadan lagu damiyo dabka ayaanu leenahay waxa kale oo noo dheer generatoradii dabdam dabka oo waxaanu leenahay saddex generator oo mid waliba uu yahay 450 kVA marka magaalada dabkeeda ma adeegsano annagaa isku filan waxyaalaha kale ee aan dheernahay waxa ka mid ah masalan dhaaminta oo kale waxa weeyaan waxaanu leenahay 4 loading bay waa halkan booyadaha laga dhaamiyo 4 loading bay middiiba waxay leedahay 2 gamcood loading arms laga dhaamiyo ayay leedahay marka markii kelihaaba waxaa wada geli kara 8 gaari mid walba capacity-gii 8 uu leeyahay waxaa shaqeeya oo iyana dabka soo shidaalka soo garaaca waxa weeyaan 7 daynaba baa shaqeeya oo patrol iyo naftaba kale leh marka run ahaantii dee waanu ku mintidnaa un jiritaanka waxaa kaloon soo iibsanay waxaan la yiraa saqaaladaha taangiyada lagu fulo had iyo jeer taangiyadu way daxalaysanayaan amba maaragtay iima kale soo gaaraya marka in wixii maaragtay markiiba la fuuli karo oo maaragtay wixii laga bin karo waxa loo baahan yahay saqaalado ama way dhaadheer yihiin wayna waaweyn marka wax lagu fulo had iyo jeer waa loo baahan yahay saqaaladaha waanu soo iibinay dabku laba siyaabood buu yimaadaa marna taangi gudihiisu ka dhici karaa oo qasabadahan soo sheegay taangiga ku xidhan xagga gudaha ayaa baqtin kara marna dushu ka dhici karaa marka haddii dushu wax ka yimaadaan waa inay jiraan qoryo tuura dabka oo marka xaggii dusha ee wax ka qarxan biyihii ku tuura iyo maaragtay baabuurta dabdamiska marka waxaan soo iibinay maaragtay tuubooyin fara badan oo kuwa waaweyn ee biyaha tuura ah iyo qalabkan loogu xidhay tuubooyinka waaweyn oo ah maaragtay mishiino yaryar oo gaara marka aduu caam ahaan xaggaa markaad eegto hadda sidaan idii sheegay aad baan yaan kalsooni ugu qabnaa waanu bixinaa trainino ay ka mid yihiin dabdamiska oo bishii markaan mar joogno ayaa waxaa la sameeya waxa la yidhaa fire drill shaqaalaha oon warka haynin ayaa waxaa la jilaa sidii wax dab dhacay dabna siday u diyaar garoobi lahaayeen siday mashiinada u kicin lahaayeen siday qalabka u isticmaali lahaayeen ayaanu sameynaa shaqaalaha bareedle baa lagu dhuftaa alarmka marka waxaa loo qabtaa minutes inuu qofku kusoo diyaar garoobo isagoo sita waxaa la yidhaa PPE personal protected equipment waa koofiyadii waa kabihii waa uniformkii goobaanu leenahay la yidhaa emergency la yidhaahdo assembly point oy maxnaha af soomaaligani barkulan oy isugu yimaadaan shaqaalo dabeedna waxaanu sameynaa waxa la yidhaa fire drill waxaa la yidhaahdaa kasoo qaad isagoo dab ka kacay taankiga maxaad yeeli lahaydeen way isqaybiyaan markaa shaqaalihii qoloba mashiinaday tagtaa qolo beebkay daadisaa qolo waxay soo jiidaa xumbada marka waanu ugu wadnaa trainingkii joogta ta kale oo iminka aanu kaga duwannahay qaababkii hore ee aanu samayn jirnay qaababkii hore inta badan waxaanu shaqo kasta oo la qabanayo waxaa noo qaban jiray contractor ta iminka aanu kaga duwanay waxa weeyaan shaqaale ayaanu halkan ku tareyn garaynay waxaanu u sameynay wixii la odhan jiray on job training shaqada gudaheedii lagu tareyn garayay qofkii rag aan weligood laxaamad arag laxaamadan aanu isticmaalaano way ka duwantay laxaamada magaalada pipe weldingka iyo waa shaqo aad u mogti dalkeena ku yar rag aan weligood markoodii hore masalan welding aan soo marin laxaamad waanu u tareyn garaynay maanta way laxaamadi karayaan wixii dee fudfuduud ee yimaada oo dhan markaa tareynka waa wadnaa intaa laylka waanu u tareyn garaynay shaqadaydu waxa weeye ama shaqada aan haynaa waxa weeye howlgelinta kaydka haamaha shaqadeedu waa maamulka shidaalka imanaya ee maraakiibta saaran dejintooda oo ah sida ugu badbaadsan
waxay soo gudbiyaan 15 casho oo notice hadii company Rilsi ama Haas ama Sun Petroleum ama Waraba Petroleum uu imanayo 15 casho oo ah notice ayay sameeyay soo diraan oo ay u soo diraan wasaaradda ganacsiga iyo ku socodsiinaya koobina siinaya haamaha shidaalka si ay ku talagal kaydku u sameeyo diyaar garow in xadiga ay soo wadaan kambaniyadu ama kambani uu soo wado uu uga meel yaallo space ahaan kaydka oo loogu sii talagalo loogu sii diyaar garoobo dabeetana marka loo cadadka ay soo gudbiyaan meeshii ku habooneed ama spacekii ku habboonaa uu diyaar u ahaado ilaa iyo inta xitaa uu soo socdo markabku ayaa la siiyaa green light la siiyaa ama go ahead la siiyaa dabeetana way soo tababusheeyaan soo dhaamiyaan dabeetana dukumanka ayay soo diyaariyaan yaala maraakiibta shixnada shidaalka ee saaran ee kaydka lagu shubayo terminaalku kelidii intuu staff diro u qaabilsan tusaale ahaan oo kale marine sectionka intay fuulaan oo ay iska ay la hawlgalaan maxaa la yiraahdaa cidda markabka saaran mas-uuliyiinta markabka saaran maaha intaan aanan fuulin markabka cargo-ga xaqlaha lehi waxa uu nominate gareeyaa uu qabsadaa uu u yeedhaa surveyor ama inspector madax bannaan oo quantity-ga saaran markabka ka eega oo cabira oo hubiya ayuu dalbadaa u nominate garaystaa yaalana inspectoradaasi kambaniya caalamiya ka socdaan dalkeenna kuma lahaa xafiisyo laakiin jabuuti bay oo inoo dhowbay ka yimaadaan oo basiska xafiisyadoodu ay yihiin dabeetana ninka xaqlaahi ee cargo-ga lihi ninkaasuu dalbadaa oo u inspectora supervisor gareeya shidaalka markabka saaran intaan tuumbada ama qasabada markabka lagu xidhin in uu shidaalkii uu beri carab ka soo iibsaday quantity ahaan la mid yahay ka imika yimi berbere arrival yacni quantity-ga uu la mid yahay si isu barbardhigo dekadii Dubai ama Xamariya ama Fujairah ama Jabal Cali shidaalkii laga soo raray berbere quantity ahaan ma yimi isagoo oo yacni aan difference badan aan u dhaxaynin petroleum-ku losses buu yeeshaa oo petrol-ku kale loss badan buu yeeshaa naftadu wax yar bay yeelataa kuwa jet fuel kuna laftooda laakiin tolerance baa jira international waxaa jira best practice industry oo la isla waafaqay oo percentage 2% miyuu ka badan yahay mise uu ka yar yahay in surveyorkaas markuu fuulo ayaanu annaguna aanu ka daba fuulnaa dabeetana waanu shidaalkii uu cabiraa wuxuu la cabiraa chief officer-ka markabka annaguna guudkaanu kala soconnaa sida ay hawsha cabirka ama alaysha noqoto ama sounding ha noqoto siday u socoto guudkaanu kala soconnaa dabeetana report baa halkaa laga soo saaraa shixnadii Dubai laga soo dhaamiyey laga soo diray ee terminaalkii Dubai ama Imaaraadka ku yaalay laga soo dhaamiyey cadadkii halkaa lagaga keenay bill of lading-ka ama manifest-ka ama loadboard figure-ka ahaa arrival figure-kii berbera at berbera port intaasuu yimi markaas dabeetana xaqlihii shixnadu isagoo aan goobta joogin warbixin halkaa lagu siiyaa la yiraahdo xoolahaagu waa dhan yihiin diyaarna waxay u yihiin marka terminaalku quality ahaan ama fayo dhowr ahaan uu hubiyo in xoolahaagii laga soo dadejinayo markabka oo dabeetana haamaha lagugu shubayo isla halkaa ayaan waxaanu diran nala socda annaga haddaan nahay operation department-ka ama operation team-ka haamaha shidaalka laabka isna haamaha shidaalka oo nala socda dabeetana sample buu qaadaa sambalkaana waxa la geeyaa laabka ayaa la geeyaa waa lagu analyse gareeyaa dabeetana inta aan shaqo kale markaa la qaban
ayaa dabeytana analiskaasi 3 saacadood 4 saacadood buqata marka uu soo baxo natiijadu ee la certify la certify gareeyo la hubiyo adeeyo fit inuu ku yahay in marka la bilaabo hawlada ama transferka shidaalka ama shubida shidaalka oo haamaha lagu shubo ayaa dabeytana uu soo cadeeyaa in waxa la yiraahdaa shidaalka shaybaarka haamaha shidaalka marka uu cadeeyo ayaan dabeytana haamaha waxaan leeyahay tuunbada aan ku xidhnaa tuunbada badda hoosteeda taala ilaa 12 meter miinis aan ku soo qaadno ama ka helnay markabka wish ama miinis kalaba ka helnay si safe aan ku soo saarna tuunbada waxa xusid mudan inaan u sameeyno horta maaragtay haamaha kaydka shidaalka address ay leeyihiin xagga emailka oo aan markii hore jirin oo hadda xiriirka yagii xaggaasi aan aad maaragtay kor ugu qaadnay waxa kale oo aan sameeyno website aan hore u jirin oo isagana maaragtay cidii doonaysa macluumaadka iyaga inay kala soo xiriiraan ay nagala soo xiriirayaan waxaanu sameynay xayeysiin yar yar oo marka aad badanaa taleefanka oo kale aad soo garaacdo ii dheh baan ugu jirto aanu halka iyadana maaragtay inay wixii publicity ah aanu ka sii dayno marka horta waxaan isku daynaa intii aanu maaragtay wax soo kordhin karno inaanu soo kordhino waxyaabaha talagalka ee ku jira waxaa ka mid a inaanu haamaha oo hadda iska maamula aanu ka dhigno hab yacni casri ah oo maaragtay computerized ah oo marka ahaantii aad halkan iska joogaad ogaaniso waxay qabtiyo waxa kuugu jira oo yacni qorshahay taasi ka mid tahay